maxay tahay sababta somaalilan aysan uga warwaraynin in maraakiibta dagaalka ee turkigu ay yimaadaan badaha somaalilan muxuuse yahay xidhiirka soo jireenkaa ay ka dhaxeeyaa turkiga iyo itoobiya kuna kalifay dowladda turkiga inaysan ka hor iman itoobiya qodobadaasi ayaan xogteenna maanta ku eegi doonaa kahor daawaday haddii aad ku cusub tahay jannaalka xogta qarsoon hamooganaa sabskla dhahdo furanagabareelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha iyo barnaamijyada dambe ean halka soo gelin doonno wasiirka arrimaha dibadda ee jumhuuriyadda somaalilan dogtor ciise kayd maxamuud oo waraysi gaara siiyey shalay b b c soomaali ayaa sheegay inuu ku wargeliyey dowladda turkiga inayna iman karin xeebaha somaalilan hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku yidhi turkiga waxaanu sheegnay inay xeebaha somaalilan soo geli karin waanu og yahay in somaalilan xeebaheeda u taliso soomaaliyana ayna u talin ayaa uu yidhi wasiirka isagoo intaasi ku sii daray haba yaraatee wax werwar ah oon ka qabno ma jiro haddaba maxay tahay sababta somaalilan aysan uga warwaraynin in maraakiibta dagaalka iyo ciidamada turkiga ee imanaya xeebaha soomaaliya inay ku soo xadgudbaan badaha somaalilan baadhis ay samaysay warbaahinta xogta qarson waxaan ku ogaanay in dowladda etoobiya oo xidhiisoo jiraan lale leh dowladda turkiga ay qayweyn ka tahay in turkigu maraakiibtiisa dagaalka keenin badaha somaalilan sidaa aynu la wada soconno heshiiskii soomaalilan itoobiya ay kala seexdeen dowladda soomaaliya dagaal adag ayay ka gashay iyadoo waddamada caalamka u qaylo dhaansatay haddaba turkigu wuxuu ka mid ahaa dalalkaa markaasi ka hadlay isagoo ku baaqay in arrintaa la dejiyo oo wadahada lagu dhammeeyo taasi oo soomaaliya waxyaalaha di ay diidanayd ahaa dawladda turkiga ayaa ah mid aad isku dhowraysa kana dheregsan waaqaca dhabtaa ee somalilan iyo soomaaliya taasina waata keentay inaysan cambaarayn heshiiskii somaalilan la gashay itoobiya iyadoo eegaysa maslaxaddeeda iyo xidhiirka kala dhaxeeya itoobiya soomaaliya iyo somaalilan dhaga kale dowladda turkiga iyo itoobiya ayaa waxaa ka dhaxeeya xidhiir saaxiibtinimo oo soo jireena muxuu yahay haddaba xidhiirhkanii saaxiibtinimo ee ku kelifay inuu e dhexdhexaad ka noqdo arrinta soomaaliya iyo e somalilan dalka turkigu bishii ogost labadii kun iyo kob yolaaatankii ra'iisul wasaaraha itoobiya ayaa safar ku tegey dalka turkiga xilligaasi oo xulufo cusub ka samaysanayay adduunka xilligaa waxaa itoobiya la daala dhacaysay dagaalkii kaga socday gobolka tigrayga tigitaankiisii ankara waxau noqday mid midh odhala wuxuuna la kulmay madaxweynaha dalka turkiga rejeb dayib ordogan halka labada wasiir ee gaashaandhigga ee dalalkani ay kala saxeixdeen iskaashi ciidan iyo mid dhaqaale heshiiska dhex maray etoobiya eo turkiga qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa tababarka iyo waxbarashada ciidamada warshadaha ku shaqeeya agabka difaaca isdhaafsiga xogaha sirdoonka xababka macluumaadka iyo difaaca internetka iyo isweydaarsiga aqoonta ciidamada heshiiskan waxaa itoobiya u saxeexay wasiirka difaaca itoobiya keni yadeta dhanka turkigana waxaa u saxeexay wasiirka difaaca ee qaranka halusi akar oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada turkiga intii uu xilka taliyaha hayeyna waa kii xariga ka jaray saldhigga turkiga ee soomaaliya dhanka kale baarlamaanka itoobiya ayaa cod aklabiyadda ku meel mariyey heshiiskaasi iyadoo sannadkii labadii kun iyo saddexiyo labaatanka bishii abril saddex iyo tobankeediina baarlamaanka turkigu isna meel mariyey heshiiskaasi booqoshadii abiy axmed uu ku tegaan karaa waxay noqotay midumahadiyo oo uu ka soo helay saanad ciidan oo ugu miibsan tahay diyaaradda beerkdaar oo saamayn laxaalidae ka qaatay dagaalkii gobolka tigreyga caanna ku noqotay furimaha dagaalka sida ay qortay wakaaladda wararka ee royters xidhiidka ka dhaxeeya turkiga iyo itoobiya waa mid ka soo <laughs> bilowday sannadkii kun siddeed boqol lix iyo sagaashankii xilligaasi oo xukunkii abdixamiidkii labaad ee turkiga iyo boqormiliilkii labaad ee itoobiya safaaraddii afrika ee saxaaraha ka hoosaysa ee ugu horaysay ee turkigu ka dhistay ayaa laga furay magaalada adisabaaba sannadkii kun sagaal boqol iyo lix iyo labaatankii itoobiyana waxa ay safaaraddeeda ka furatay turkiga aaboqolsaddexyosoddonkii taasi oo uu taliskii shuuciga ahaa ee dergiga uu xidhay kun sagaal boqol lix iyo siddeetankii balse dib loo furay labadii kun iyo lixdii sidoo kale madaxweynaha turkiga ayaa tegey itoobiya labadii kun iyo shaniyo tobankii qiyaastii laba boqol oo shirkadood oo turkiga laga leeyahay ayaa gudaha itoobiya ka shaqeeya iyagoo oo shaqa abuur u sameeyey in ka badan soddon kun oo itoobiyaana sida ay sheegayso warbixin laga qoray maalgelinta turkiga ee gudaha itoobiya ka samaynaayo turkiga ayaa maalgelinta uu ka samaynaya itoobiya waxaay koru dhaafaysaa tuo onfi biliyan dollar sida ay sheegtay wasaaradda dhaqaalaha ee turkiga waana maalgashigii labaad ee waddanka bilowgii sannadkan ayaa waxay dawladda itoobiya heshiis la gashay somaalilan heshiiskaasi <muchas> oo dhigaya in labaatan kilomitir oo dhulka xeebeedka ah laga kireeyo itoobiya sida ay sheegeen labada dhinac waxaana si weyn uga caruuday soomaaliya oo sheegtay inaysan sax ahayn in itoobiya heshiis la gasho somaalilan soomaaliya waxay u qayladhaasatay beesha caalamka balse ilaa hadda ma jiro wax isbeddela soomaaliya ayaa turkiga heshiis dhinaca badda ah la gashay heshiiskaasi dulucdiisa ugu weynii waxay ahayd in turkigu difaaco badaha soomaaliya oo ay somaalilan ku jirto waa si e ay soomaaliya u aragtee balse dowladda turkiga waa midowg waaqaca dhabta ee soomaaliya iyo somaalilan iyo dhanka kale heshiiska somaalilan la gashay etoobiya mana ahaan doonto mid faraha la gasha arrimahan taagan sida wasiirka arrimaha dibadda ee somaalilan sheegay ayayna noqonaysaa oo turkigu badaha somaalilan ma doonaayo inuu yimaado oo uu ka qayb noqdo xasaradaha ka dhex taagan somalilan iyo soomaaliya xogtannayntaasi ayaan daawada ku soo koobayaa hamugaal haddai ad ku xusub tahay janneelka xogta qorsoon yaa sabskrayb dhahdo furanaga bareerka si ay kuu soo gaadrhaan xogaha iyo macluumaadka dambe ean halka soo gelin doonno aad iyo aad baad mahaasantiin